haddii aad rabin soonkaaga maalintaas dhan in ay ku dhamaato gaajo iyo daal iyaba oon cuntooyinkan aan hadda soo sheegayo iska ilaali daawo fiidiyooga bilaabilaayo dhammaad. Habeen jimco soo galayso waa habeenkii jimcaha ugu horeeyey ee bisha barakeysan ee ramadaan. Alxamdulillaah. Xabteyda qaaliga ah ku saliya nabiga sallallahu calayhi wasallam, allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aali maxamed. Bismillaahi alfataaxi alcaliim wassalaatu wassalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal ku soo dhowaada kuwiin hejsoom, waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtiin iyo xili walbo idiin taabaxaan. Idiin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina soo dhowaada ku soo dhowaada qalbi furan aadi aada u wada mahadsantiin. Waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalaay kamana caadisaay man laa yashkurinnaas laa yashkurillaah. Maantana waxaan idiin wadaa asxaabteyda qaaliga ah cuntooyinka aan wanaagsaneyn caafimaadkeennana u fiicneen kuna sababi karo inaa gaajootid iyo oontid iyo sidoo kaleeto caloosha lagaama jiiro. Cuntooyinkaas asxaabteyda qaaliga ah ayaa maanta sharxi doonaa. Waxaa rajaynayaa inaa ka faa'iideysan doontiin. Daawo fiidiyooga bilaabilaayo dhammaad, sidoo kaleetana usii sheer garay walaalahaaga kale sida iyagana uga faa'iideystaan, qofkii kheyr gudbiyo sida asiga uu sameeyey oo kale waaye, adigana ajir sida u heshid insha allah biidnillaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga cuntada ugu horeysa waxaa waaye waxyaabaha cusbada laga buuxinayo. Cusbada runtii jirka biniaadanka way u baahan tahay, laakiin cusbada xaddaafka ah looma baahno, khaasatan bisha barakeysan ee ramadaan. Waxyaabaha cusbada ku badan aadi aad uga fogaaw. Haddii aad cusbo isticmaalaysid, xataa cusbo xadidan isticmaal oo cusbada ha isku badinin. Cusbada yarey inta bisha barakeysa ramadaan lagu jiro. Haddii aad cusbada badsatid, maxaa kugu dhacayo? Waxaa kugu dhacayo jirkaaga inuu xoog u oomo. Cusbada markii qofka biniaadanka uu cuno, jirkiisana oon badan ayuu dareemaa. Wuxuu u baahan yahay inuu biyo badan cabo. Biyo badanna waa ogtihiin qofka maanta dhan uu soomnaay, waqtigiina wuu yar yahay. Marka ka fogaada waxyaabaha cusbada badan leh. Sidoo kaleeto cuntada kale xigta waxaa waaye asxaabteyda qaaliga fast foodka amaba cuntooyinka banaanka lagu gado amaba dadka qaar guriga ku sameystaan, wax iyaga ayaa dubaayo. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah chickenka iyo chipsiga, sidoo kaleeto burgerka, bitsada. Cuntooyinkaasi oo dhan caafimaadka uma wanaagsana inta uu qofka biniaadanka sooman yahay. Qofka biniaadanka markuu sooman yahay, mar walba horta caafimaadkaaga inaad ilaalisid way wanaagsan tahay, oo cuntooyinka qaar aad iska ilaalisid. Laakiin bisha barakeysan ee ramadaan, sida soonkaaga maalintaasi dhan soon uu u noqdo caafimaad leh, oo maanta dhan aadan dacwoonin oo dhehenin intay xanuuneyso, gaajo dareemaya, oona dareemaya. Waxaa loo baahan yahay marka qudaar kala nooc ah inaad cuntid, sidoo kaleeto fruit, wax walba waxaa loo baahan yahay aad cuneysid in aad wax yar aad ka cuntid. Asxaabteyda qaaliga waxyaabaha haddii aad iska badisid, sidoo kaleeto dhibaato ayay kuu keenayaan. Matalan maalintii qofka biniaadanka vitamin C ayuu u baahan yahay, waxaa isticmaali kartaa dhanka khudaarta, barbarooniga oo kale, yaanyada oo kaleeto vitamin C ayaa ku jiro. Dhanka fruitkana ama tufaaxa ama liinta, liin dhanaanta xitaa vitamin C ayaa ku jiro, ama liin macaanta, markaas midkii aad awoodid. Cuntooyinka oo mar walba oo faatka ku badan, sidoo kaleeto faatka markaan dhahayo cuntooyinka saliidda badan ku badan, anaga hadda soomaalinahay waxaa isticmaalnaa sambuuska, burka, waxyaabahaas dubna. Laakiin waxaas waxaa sameyn kartaa asigoo saliid la-aan ah ama saliidda galeynin. Waxaa ku dadaaleysaa burkaaga markaa qaseysid, sida bur fiican aad u qastid oo hadhow saliidda kaa galin. Sambuuskana sidoo kaleeto inaad khafiif zaa'id ka dhigin, sida markaa saliid ay uga buuxsamin. Iskudana day in aad dubtid shaygaas inta afurka la gaarin nus saac markay ugu yar tahay. Markaas waxaa sameyneysaa tiish ayaa hoos ka dhigeysaa, kadibna saliidii dhan way ka horeysaa. Sambuuskii qalleel, markaasna wax dhibaato kuma keenaa. Laakiin sambuuska oo saliid ka buuxo oo maanta dhan jirkaaga uu baahnaay, haddii aad goosatid, marka aad goosanaysid intuu calooshaada ku dhacayo, isla markii wuxuu sameynayaa in caloosha ku dhigo, kadibna caafimaad daro ayuu kuu keenayaa. Sidoo kaleeto asxaabteyda qaaliga cabitaanada
isku day in aad isticmaashid cabitaano caafimaad leh oo weliba adiga aad shiidanaysid, ama haday u badato mid aad soo gadaysid oo laakiin adiga gacantaada ku qasaysid oo sokorta aad iskaga yareynaysid. Matalan, inta soonka lagu jiro ka fogaaw cabitaanada aashitada leh sida koolada, faantada, waxyaabaha seeti. Haddii aad rabtid wax oo markaas cuntada kaa dejiyo, cabitaano badan ayaa jiro. Cabitaano waxaa jira oo caafimaad leh oo adiga weliba gacantaada ku samaysan kartid. Cabitaanadaas waxaa ka mid ah in aad isku shiidatid liinta iyo nacnaaca ama nacnaac kuleelka caleentiisa iyo sanjabiil ama sanjabiil iyo liin dhanaan, kadibna aad cabtid. Markaas calooshaada cuntadii dhan way ka degaysaa oo way ku faaruqmaysaa. Laakiin markii aad faanta ama koola cabtid, waxay sameynaysaa hal mar ayaa cuntada dhan hoos u dejinaysaa oo jirkaaga wax ku mareebayso, kadibna waxaad dareemaysaa in aad adiga dhan huraysid amaba ololeysid. Sidoo kale gurigaaga waxaad ku samaysan kartaa waa ice tea. Ice tea-gana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Caleen ayaa dabka saareysaa, waa karkarinaysaa, markay qabowdana sokor iyo liin dhanaan markaas waxaa jeceshahay ayaa ku dareysaa. Sidaas ayaad ku haysataa cabitaan caafimaad leh. Marka caafimaadkiina ku dadaala, cabitaanada caafimaad kalena gacantiina ku samaysta. Koolada waxaa la sheegayaa inta uu faanto tahay ama koola tahay, in kasii badanna waxaa ku jirto waa sokor. Dhalada berkeeda waa sokor, inta kalena waa biyo iyo kalar waaye, ma ahan liintaas lagu soo sawirayo iyo waxyaabahaasi oo dhan. Marka ugu dambeynta waxaan idin leeyahay, mar walbo caafimaadkiina ogaada, waxyaabaha aad cuneysiin xadida, sida markaaseti inta aad soomantahay maalintaas oo dhan aad caafimaad iyo gaajo la'aan iyo uun la'aan aad ugu soontid oo soonkaaga aad ugu dhameysatid insha allah biidhnillaahi kariim. Mar walbana way fiican tahay inaad caafimaadkaaga ogaatid oo cuntooyinka caafimaad kale aad cuntid. Sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah, jirka bini-aadanka wax walba uu u baahan yahay, midaas horta iska dhaadhiciya. Khaasatan waxaan la hadlaa dadka dietka sameeya oo cuntada dhan iska goynaayo. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay waa cusbo, wuxuu u baahan yahay waa saliid, wuxuu u baahan yahay waa sokor, wax walba wuu u baahan yahay. Laakiin wax walba waxaa la rabaa si qiyaas ah in aad u isticmaashid insha allah biidhnillaahi kariim. Wax walba maalinta seti, haddii aad 3 qaando camal sokor isticmaali jirtid, hal qaando oo keliya ama haaf qaando xataa inaad isticmaashid isku day. Haddii kale waxaa sabab meeso jirkaaga waxyaabihii ama vitaminaadkii ku jiray dhan oo loogu talagalay mar walbo sokorta inay ku shaqeyso, sidoo kale saliidda ay ku shaqeyso. Haddii waxaas aad ewer ka dhigtid meeshii aad caafimaad ka raadinaysay, cudur ayaad isku keenaysaa. Waxaa rajeynayaa inaad videogan ka faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka faa'iideysatay, u faa'iidey walaalkaaga kalena insha allah biidhnillaahi kariim. Videoga like saar sida aniga dhiirigelin iigu noqoto, oo markaaseti videoyadan aan idinkugu soo badiyo. Haddii aad wax su'aal qabtiinna, qaybta commentiga iigu soo dhaafa. Inta aan videogan video la mid ah ku kulmeynana, waxaan idinka tegayaa. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo أمان الله.